dawladda Mareykanka ayaa si adag uga hadashay xaaladda magaalada Laascaanood waxayna xustay in ay sharciga horgeyn doonto cid kasta oo ka dambeysay xasuuq ka dhanka dadka shacabka xafiiska arrimaha Afrika u qaabilsan dawladda Mareykanka oo soo saaray war saxaafadeed ayaa xusay in dad ka badan 185,000 oo qof oo shacab ay ka barakeen gudaha magaalada Laascaanood warbixintan waxaa lagu xusay intaasi ka badan ay ciidamada militaryga Soomaaliland si arxan darro ah ugu duqeeyeen isla gudaha magaalada warbixintan uu soo saaray xafiiska arrimaha Afrika oo qaabilsan dawladda Mareykanka ayaa lagu yiri dawladda Mareykanku waxay ka xuntahay kana tacsiyeynaysaa duqeymaha joogtada ah ee salka ku haya isirsifaynta lana beegsan haya dadka shacabka ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood wuxuu sidoo kale Mareykanku ka xun yahay in dadka badan 185,000 oo qof oo shacab ah ay ka barakacaan guryahoodii xaaladan kacsan ee ka taagan magaalada Laascaanood shakhsiyaadka ka dambeeyay iyo duqeymaha halkaas ka dhacay Mareykanku wuxuu la tiigsan doonaa wada sharci ah waa hadalkii abid ugu adkaa ee ka soo baxa dawladda Mareykanka tan iyo intii uu socday dagaalka ka socday magaalada Laascaanood ee u dhaxeeya dadka shacabka ah iyo ciidamada militaryga Soomaaliland kuwaas oo la soo bandhigay duqeymo ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood goobaha waxbarashada caafimaadka iyo sidoo kale masaajida gudiga 33 ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigay hubka waaweyn ee soo rideen ciidamada militaryga Soomaaliland warbixintan ayaa ku soo aadaysa xilli xoghayaha safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland halkaasna uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana la sheegay in tagitaanka xoghayaha safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho uu ku tagay magaalada Hargeysa uu ka waday dawladda Mareykanka dhanbaal ku socday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi taasoo ku qasbaysay in Muuse Biixi Cabdi uu si rasmi ah u joojiyo duqeymaha iyo xasuuqa uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dawladda Mareykanka ayaa horey u joojisay dhoolatus ay ku qaban lahayd magaalada xeebeedka Berbera ee Soomaaliland iyo sidoo kale garoonka caalamiga ee halkaas ku yaala, kaasoo ka dhacay in ka badan 22 dal oo Afrikaan ah. Mareykanka uu ku soo bandhigayay awooddiisa iyo quwaddiisa warbixin ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in iyagoo ilaalinaya arrimaha amniga dartood halkaas aysan ugu qaban karin wax dabaaldeg sidoo kalena ay ka baaqsadeen arintaasi waxana loo wareejiyay magaalada xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya arintaasi Soomaaliland waxay u geysatay dhaawacaad weyn sidoo kale warbixintani waxay ku soo aadaysaa xilli kulankii u dambeeyay ee golaha amaanka ee qaramada midoobay looga dooday xaaladda dalka Soomaaliya gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo duqeymaha halkaasii ka socda iyo barakaca lana sheegay in qaramada midoobay loo gudbiyay 10 xubnood oo ay ka mid yihiin labada wiil ee u dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwaas oo loo haysta dambiyo dagaal iyo inay qayb ka yihiin xasuuqa barakicinta iyo gumaadka ka socda magaalada Laascaanood shacabka gobolada SSC oo markii hore dagaal xoogan ku qaaday ciidamada Soomaaliland kala hor istaagay inay qabsadaan magaalada Laascaanood ayaa hadda u muuqda in Soomaaliland ay kaga adkaadeen daafaha caalamka iyo sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliland xilligan waxay wajahaysaa culays xoogan oo kaga imaanaya wadamada dariska iyo dalalka reer galbeedka taasoo ku aadan in ciidamadeedu ay joojiyaan xasuuqa ay ka wadaan magaalada Laascaanood warkan caawa ka soo baxay dalka Mareykankana waxa uu niyad jab weyn ku yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa oo horaanba la daalaa dhacayay kadib markii ay qaban waayeen doorashooyinkii Soomaaliland xisbiyada mucaaradkana ay dacwad ku fureen dhinaca kalena magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo dad shacab lagu leeyay niyad jabkan ku yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda kama jawaabin dawladda Mareykankana cadaadis xoogan ayay ku saaraysaa in si rasmi ah loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood hadaba sideed u aragtaa warka ka soo baxay dawladda Mareykanka ee ku aadan in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo qayb ka ahayd xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dadkii halkaasii ka barakacay fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada mahadsanid